بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الكرام. يقول الله سبحانه وتعالى: إلهي وحليهي والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين. إلهي سبحانه وتعالى آياته وروحه نوسه الشيغي أحكام الأسرة. أحكام الأسرة ويقول انتهي أحكامتها أن نكسر وقالني أحكام الطلاق أحكام تيقويسك آياته وروحي كهد ليين دلاقة إي أحكامتيس دلاقة إي أحكامتيس مرك إلهي سبحانه وتعالى إنه وقصه هذا لي خلقا إلهي سبحانه وتعالى وكهد لي أحكام الرضاعة وإيضنا كسا أبسن حكم كي قويس كون كسا أبسن ونوجين تعرور تلنوجين أيه يتاس أحكامتي ذا. والوالدات إسلامه وحد لي يرضعنا وينوجينيان أولادهن عروفة حولين لبسكنا أي نوجينيان لبسكنا كاملين دم يسكرا ذلك أرنكاس ورضاعه لبسكنا لنوجينيه لمن قف يوصقنا لقف كاسو أراد الضوني أن يتم الرضاعة النجمد إنو تام يالو قفكي دونيا لبسكنا ودم يسكرا وإنه نوجي عرور تقف في دونه يحتك أغسر رأيين وقارسي النقمة. إلهي سبحانه وتعالى آيادا نحن أغشي قوليه والوالدات إسلامه وحد علي يرضعنا وإنوجينا يعني. يرضعنا وجملة خبرية بمعنى طلبية وجملة حق اللفظية خبرية وأمر آنهين أما الطلب آنهين لكن معناها وحكتها الطلب وحي كبق أنت أيضا اللي يريه وكله. والوالدات وإسلامه وحد علي يرضعنا ليرضعنا هنوجيان هنوجيان أيضا اللي يريه أمر لسيي أي كبق أنت ونوع بلاغة كمدة وحوه يقفك شيء عدو شيء يستهدو يهي شيء طبيعة عدو أي كينيس ووح لغا مرمبا أي سنهين وحب الضلب لغا ما عبره وحب لغا عبره كلام عادي وخبري سي خبري الله عبره محايا لي نوجين الرضاعة أولاد عرورتين وحل نوجيه دبع على إلهي سبحانه وتعالى ضمك وإلهي كباري ويقاب جعل إنه نوجيان وحيالها النوع عاسه وكلاءه ودبع على بشر كإلهي وكوابوري وحا إنت بدن لقع عبره خبري الدلبي لقع عبره لكن معناها وحيكدق أنت أيون ضلق يرضعن هالنوجيان أولادهن عرورته حولين لبسنا هنوجيان لبسنا كاملين لما يسترن أيضا إله سبحانه وتعالى وفقع ديي رضاع ماشا وغسر رأي وحكم بقو كل حريره ولبسنا لبسنا وقدم بيسا ناس نوجين يعني لبسنا وحي كش شيء وكحقية هدي لدونا رضاع هدي لسيو وضل القدم بيسا وعرور كيو سدح سنجرة أفر سنجرة هدي لنوجيه واحد دمدي حق الشريعة على قفك أو قيمانا يوم الجيران لكن إلهي وحده جل سبحانه وتعالى رضاع وكبر لنا يحكم كالشرعية ومثك اللبضة السنة كسما معايا لعرور كي اللبضة السنة إساقو كوين هذه الناس كي لنوجيه يعني هو أنت هذه سنقالين لعلا هو يؤمن غنم يسحتها والرضاع كينا هي تحريم أما محرم نمو كينا يماها معايا لرضاع محرم نمو كينا هي وعرورك قفك النوغي هذي سندلين اي هوي ونقنيسو ومتك حدود اللبضة الصناعة حدود اللبضة الصناعة ومتك كجراوي اما عرورك اللبضة الصناعة استيقو كوين هذي اسلان ايهو عرورك اندلين اي نوجيسو وحكم اللحرير مجران محرم نساء ونقنيسو مارك اللبضة الصناعة يعني حتى اقصى الرئية وحكم شرعيه وكره تبمك روكاسو ذلك ارنكاس واللبضة الصناعة ضميسران عرورك لنوجين ايه لمن قف ويقف كاسو أراد لمن قف أسقنا لي قف كاسو أراد دوني أن يتم الرضاعة النجمة إنه تامير قف دوني حتى أقص الرأي أو حكم كشرعي وكبر لنا أيه قف كاسو ويقف كاسو يعني دوني إنه النجمة دي ولا ما يستره يعني لمن أراد أن يتم الرضاعة وحلق فهمي إن حتى سكينا إبنانتهاي إن الجوجي النجمة دي وعلمي يضرب بلجرة
ama hal sano jira in ugmadii laga joojiyana way banaanta sida aayadda gudaheedaba noogu imaan doona insha Allahu ta'ala. Laakiin caruurta waxa weeye waxa u wanaagsan mar walbaba xagga caafimaadkooda iyo xagga caqligooda radaaca dabiiciga ah wanaagsan. Radaaca waxaa loo qaybiyaa laba qaybood, radaac sanaaci iyo radaac dabiici. Midkan ilaahay subxaanahu watacaala uu ka hadlayo waa radaaca dabiiciga, waana midka caruurku uu ku kobco caafimaadkiisuna uu ku wanaagsan yahay. Radaaca oo sanaaciga ah waa waxyaalahan cinjirka islaamaha yacni ay nuujiyaan caruurtaay nuujinayaan ama masaasaday wixii lamida, waxaa la yidhaha kaas aradaacu sanaaci, waa nuugmo bini aadamku sanceeyey oo sidii naaska hooyada oo kale caruurtu ay u nuugayaan. kaas marka sanaaciga ah waxaa ka wanaagsan midka ilaahay hadda uu inooga hadlaayo oo dabiiciga ah, kaasaa ka wanaagsan. walidaalika culimmada islaamku waxay leeyihiin radaacaas dabiiciga ah, cunuga radaaca dabiiciga lagu nuujiyey cunuga kale xataa waa ka fahman badan yahay xagga fahmada, yacni xataa wuxuu kobcinaa xagga caqliga, cunugaa kale wuu ka caqli badan yahay. wuxuu kaloo saameyn ku yeelanaa xagga baarinimada ubadka, saameynuu ku yeelan, maxaa yeelay hooyada ilmaha markay nuujiso iyada wuxuu ka baarisan yahay cunugii kale oo aysan nuujin, xataa hadday dhashay iyada, xataa hadday iyadoo dhashay wuu ka baarinimo badan yahay. marka xagga biriga iyo xagga numuwiga kobaca ilmaha, caqligooda, fahmada, waxaasoo dhan ayuu u wanaagsan yahay radaacan, yacni oo dabiiciga ah oo ilaahay subxaanahu watacaala inooga dardaarmay. waxaa kaloo aayadda laga fahmay xadaanada caruurta inay iyagu xaq u leeyihiin yacni dumarkii dhalay, dumarkii dhalay maxaa yeelay dumarkaasaa ilaahay amray inay xadaaneeyaan oo radaacaas iyo waxyaalaha la xidhiidho dhan ay ku xanaaneeyaan. walidaalika haddii caruurka laysku qabsado oo ninku yidhaahdo anigaa qaadanaya, haweentiina ay tidhaahdo anigaa qaadanaya, waxaa xaq u leh haweenta in loo daayo, maxaa yeelay iyada radaaci iyo waxa la xidhiidho dhanba iyada xaq loo siiyey, iyada marka xaq kula ilaa 7 sano uu ka gaarayo caruurkaas. wa cala almawluudi lahu, shaqsigii loo dhalay korkiisa waxaa ahaaday risquhunna, kuwaas waalidaadkaah oo wax dhalay islaamihii wax dhalay irsaaqadoodii iyo wakiswatuhunna labiskoodii islaamahaas ayaa qofkii loo dhalay dushiisa ah, bilmacruufi shay wanaagiisa la yaqaana loogu irsaaqo oo loogu labiso, labadaba wuu ku tacalluji bilmacruuf, risquhunna bilmacruuf lagu irsaaqo islaamahaas, wakiswatuhunna islaamaha labiskoodii bilmacruufi shay wanaagiisa la yaqaana loogu labiso. yacni ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inoo sheegi oo qaybtan inoogu sheegi ninkii caruurtan loo dhalay waxaa isagana waajib ku ah maadaama islaamihii la yidhi caruurta ha nuujiyaan, islaamihii risqigoodii iyo biilkoodii iyo dharkoodii ninkiiyaa laga rabaa, maadaama iyagii xadaanadii la siiyey oo ilmihii ay nuujinayaan, ninkiiyaa waxaa waajib ku ah biilkii oo hooyada caruurka nuujinaysa inuu biilo iyo labiskeedii intaba isagaa laga rabaa. laa tukallafu, laakiin lama kallifo nafsun, naf bini aadama lama kallifo ilaa wuscahaa, naftaas tabarteeda maahan, naftaas tabarteeda maahane wax kale laguma kallifo. yacni ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inoo sheegi inkastoo la yidhi raggiiyaa laga rabaa biilkii iyo islaamihii labiskoodiiba iyagaa laga rabaa, haddii la yidhi wixii raggu aysan awoodin waajib kuma aha, wixii tabartooda itaalkooda ah, maxaa yeelay shareecadu waxay u goysay ama ay u xadiday xagga risqiga iyo xagga kiswada oo la gooyey ma jiraan, taas ilaahay wuxuu u daayey qofka tabartiis, qofkii tanaadka ahaa, kii mutawasitka ahaa, kii faqiirka ahaa, qofba xaaladiisu siday tahay ayaa nafaqada ugu waajibay. waa sida ilaahay uu leeyahay laa tukallafu nafsun ilaa wuscaha, laa tudaara, lama dhibo waalidatun, islaam wax dhashay biwaladihaa, waladkii iyadu ay dhashay laguma dhibo, laa tudaara, lama dhibo waalidatun, islaam wax dhashay biwaladihaa, waladkeeda laguma dhibo. markaas waxaan ka dhignay laadan naasiyan ka dhignay, tudaarana waxaan ka dhignay mashuul, ficil mashuulaan ka dhignay, laa tudaara, lama dhibo waalidatun, islaam wax dhashay biwaladihaa, cunugeedii laguma dhibo. oo ilaahay wuxuu diidayaa subxaanahu watacaala islaamihii wax dhalay oo hooyooyinka in ilmaha lagu dhibo waa xaaraan, ilmaha in lagu dhibo xaaraan, yacni in ilmaha in lagu dhibo ulajeedada waxa weeye in taqtiir la sameeyo oo ciriiri looga dhigo nafaqadii, si ilmihii markaas yacni ay u dhibaatoodaan oo ilmihii ay u rafaadaan, ilmuhu hadday rafaadaanna
ayada hadhu rafaalis islaantii hooyadii rafaalis marka hooyadii in caruurkii lagu dhigo oo nafaqadii laga joojiyo oo aan lagu biilin oo waxba aan lagu siin waa dhib ayadii usoo laabanaya dhib ayadii usoo laabanaya taas ilaahay waa diiday subxaanahu watacaala ama musama in laga dhigana way banaantahay ficilkan laa tudaara maxaa ila haddii majhuul laga dhigo asalkiisu wuxuu ahaa laa tudaararu haddii musama aan ka dhignana asalkiisu wuxuu ahaa laa tudaariru oo maa qabla aakhirka wuxuu ahaa maksuur haddii aan ka dhigno musama haddaan majhuul ka dhignana maa qabla aakhirka maftuux ahaa mar walbaba waxaan qarinaya xarakada idqaamka hadda saaran idqaamka shidka saaran ayaa xarakada xaqiiqadeeda qarinaya laa tudaara haddaan musama ka dhigno laa tudaara ma dhibto waalidatun islaam wax dhashay almawluuda ama alwaalida waalidkii caruurka dhalay ma dhibayso iyadana biwaladihaa waladkeeda ku dhibi mayso oo taa macnuhu waxay noqon islaantii aa laleeyahay ha dhibin ninka ilmahiisa ha ku dhibin ilmaha adiga aada dhashay ninka ha ku dhibin oo wax markaas nafaqadiisa ka ziyaada ama uusan u baahnan oo caruurku uusan u baahnayn inay ninkii weydiiso oy tiraa cunugu daawo u baahan yahay dhakhtar geyna uma baahan yahay mana u baahna in markaasi cunugii wixii ku filnaa ay tiraaho kuma filla iyadoo ninkii ku dhibayso oo ulajeedadu ay ka tahay ninka inay dhibto taasina waa macno kale oo aayadda ka baxaya markii la yidhaaho musama aan ka dhigno laa tudaara ma dhibto waalidatun mid wax dhashay alwaalida waalidkii cunuga dhalay ma dhibayso biwaladihaa waladkeeda ku dhibi mayso labadabana waxaan ka dhignay haddaan musamo ka dhigno ficilka iyo haddaan mashhuul ka dhignaba labadaba waxaan ku soconnaa laada inay naahiyo tahay naahiyana waa laga dhigi karaa naahiya waa laga dhigi karaa oo laa tudaara waalidatun yaan la dhibin islaantii waalidada ahayd waalidadii yaan la dhibin biwaladihaa waladkeeda yaan lagu dhibin taasna waa markii aan ka dhigno naahiya laa tudaara waalidatun islaantii wax dhashay yaan la dhibin biwaladihaa cunugeeda yaan lagu dhibin walaa mawluudun lahu kii wax loo dhalay isna yaan la dhibin biwaladihi waladkii cunugiisa yaan lagu dhibin isagana kii wax loo dhalay isagana yaan ilmihiisa lagu dhibin oo ilmaha yaan lagu dhibin ulajeedada waxa weeye ilmihii waxaysan u baahnayn in la weydiiyo waa dhib marka isagii gaaraaya waa dhib iyadu marka islaantii ay doonayso inay waalidkii caruurka isaa ku dhibto wa cala alwaarisi kii wax dhaxlay korkiisa waxa ahaaday mislu daalika almadkuur kaa lasoo sheegay oo min arrisqi waalkiswa irsaaqadii nafaqadii iyo labiskii ayaa laga rabaa kii wax dhaxlay isagana oo midka wax dhaxlay waariskan yacni culimmadu waxay ka bixiyaan laba macnoba waa lagu fasiraa yaa loola jeedaa midkan wax dhaxlay midkan wax dhaxlay waxaa lagu fasiraa caruurkii wax nuujinaaya naftiisii kii la nuujinaayey caruurkii la nuujinaaya naftiisii ayaa waaris noqonaaya maxaa yale wuxuu waaris noqonaa markii aabbihii lacala uu dhinto aabbihii nafaqada dhiibi jiray oo cunugan hooyadii sidaa u nafaqayn jiray iyo caruurka isagaba isla nafaqayn jiray odagiiyaa dhintay caruurkiioo naaskii nuugaaya maaluna odagii ka dhintay maalkiiyaa dhaxlay cunugan yarkaa dhaxalkii wax ku yeelanaya oo naaska nuugaayo cunugan marka isagaa waaris noqday maadaama maalkii odaga uu dhaxlay isagaa laga rabaa yacni haweenta biilkeedii waa hooyadee hooyada biilkeedii iyo isaga wixii maaragtaa ku bixi lahaa isaguna inuu markaa laga nafaqeeyo xoolihiisa xoolihii adooga uu ka dhaxlay isagaa laga biilaa cunuga isagaa lagu nafaqaynaa habartii iyadana sidoo kale iyadaa laga nafaqaynaa xoolahaas maadaama cunugii tarbiyadiisii ay u taagan tahay waaridka taasaa loola jeedaa wa cala alwaarisi kii wax dhaxlay oo sakiirkii naftiisa ah waxaa dushiisa ahaaday mislu daalika almadkuur min annafaqa waalkiswa nafaqadii kiswadii ayaa isagana korkiisa ahaaday fain araada haddii ay doonaan aabbihii iyo hooyadii fisaalan goyn hadday doonaan ilmihii inay naaska ka gooyaan oy ka jaraan hadday doonayaan can taraadin bacda taraadin cantan waa bimacnaa bacd isku raali noqosho ka bacdi hadday doonayaan cunugii inay naaska ka gooyaan isku raali noqoshadaasoo minhumaa xaggooda ka ahaaday aabbihii iyo hooyadii wa tashaawurin wa bacda tashaawur wada tashi ka bacdi hadday doonayaan cunugii inay naaska ka jaraan falaa junaaxa dembi calayhimaa korkooda ma ahaanin yacni labadii waalid aabbihii hooyadii taa ku dambaabi maayaan
إلهي وحنو يشيغي سبحانه وتعالى أبوها يهو يدا هدي أي دونان عنوكي الناس كإن لقاقو يوه لبدي السنة أيضا لقاري انتا لبدي السنة لقاري أي وحي دونان عنوكي الناس كإن لقاقو يوه تاتنوى عن تراد منهما وتشاور يعني بعد تراد منهما وبعد تشاور فلا جناح عليهما إلهي وحلو وحد دنبي يساسي كما سارا ما دام أيجي أيضا لإسويه لكن متكلي سبعان مقالا كرة مركل ليه عن تراد منهما وتشاور معنيه لو حوي قف قوان قادن كرم مجرو هو يدي كل جدنا قوان إسك قادته أو مثلا أي ترى كل جي الناس قوينايه أضيع إسنا تشر أما أضيع كل جيس وقوان إسك قادته لا أقوى لا بس أنا كهر بهديهم تسألك مركو دعي الناس كلا جرايو وعنق الناس كلا جرايو وإن ولا تشر وكوي ماله إسكر حال نغشو وإن أردتم هدي أدونتان أن تسترضعوا أولادكم عرورتين إن نغمو الدلقتان أو نغمو أفرادستان فلا جناح واحد بها عليكم دشين ماهانين إذا وقت سلمتم أدبيبتان ما الذي في أدبيبتان آتيتم أدبحسان بالمعروف الشيء وناقيس ليقان أدكم بحسان قيمتا دم إله وحين وشيك سبحانه وتعالى وحليه وحكا لو الدم بأي سنهين ما دام اللي يري إسلامه وحد علي هنوجيان عرور تودا النظام كلاو بنان أيو إلهي نوشيك سبحانه وتعالى النظام كان سبحانه هاي عوضه يديس أيضو جوكتو إن هدنا إسلامه كالمشار الوسي إسلام كالنوجي اللي يراهو بنانتا شرعية إسلام كالإن صغير كالنوجي اللي يراهو وهو يدي لغا قادو وإسلام كالنوجي اللي يراهو ويبنانتا هدي مركا هو يدي إيا آبيه استاثي كتا شدان oo cunuga maslaxadiisa saas ay u arkaan oo raal isweeyeen islaanka in loo gooyo nuujiso way banaantahay laakiin waxa shardi ilaahi leeyahay ila sallamtum ma ataytum bil ma'ruf hadii aad dhiibtan wixii lagu heshiyay oo ah islaantan hadii tir aaniga u jiraan raba lacagan ku raba cunuga maadaama aniga aanan dhalin lacagan ku raba in la igu siiyo hadii marka lacagti aad bixisan oo shay ma'ruf ah oo had gudubna lahayn ciriirina aan ku ahayn qofkii caruurka nuujinaysay saas aad ku heshiisaan falaa junaaxa caleykum wax dambi ah oo arrinkaas ka imaanaya ma lahan uu leeyahay ilaahay subxaanahu watacaala lidaalika waxa weeye nabigeenaga sala allahu wasalam mubaaraka calayhi yacni markii hore waa la qaaday oo nabiga hooyadii waa laga qaaday calayhi salaatu wasalaam baadiyaha lagu soo nuujiyey baadiyaha lagu soo nuujiyey oo xaliimatu sacliya ayaa nabigeena soo nuujisay sala allahu calayhi wasalam ayadoo weliba markaas hooyadii ay dhashay oo ay joogto oo marka ay nooshahay ayaa la qaaday dhinaca baadiyaha nabigeena la geeyey sallallahu calayhi wasallam marka hadii taas maslaxad noocaas oo kale ay jirto oo cunuga loo danaynay maslaxadiisa la leeyahay xagga korriinada u fiican baadiyaha u wanaagsan qof aan u raadinno lacag aan ku siino oo markaa nuujisa lagu dambaynayo idaa sallamtum hadii aad dhiibtaan ما آتيتم بمعنى ما أردتم الإيتاء للجدا وحي أدونيسين إلى الديفتان لا ولي شيء إلا مبدحين إذا سلمتم هذا الديفتان ما آتيتم يعني ما أردتم الإيتاء وحي أدونيسين إلى الدحسان هذا الدحسان بالمعروف معروف أدكم بحسان شيء وناقص لا يغن حد قدب معها بالمعروف يعني وحالو لجدا وحد قدب وحد دافر معها تفتين لعجير قرينا معها واتقوا الله إلهي كعب صدى وأحكامته صدى وإلالية واعلموا أقاذا أن الله إلهي بما الذي تعملون الصمين إسان بصير الله أجهد أركي إنه يهي أقاذا انت بلان صورة لها كهذا لا يأما آيالها كهذا لا يحكمك يا أحكامته إلهي انت بلان حكو ختما يعني التقوى إنه ضدك أمره واتقوا الله صدى آياله الدلاغة أن سوق هذا النعوكال وحلو ختما يتقوى بردارا واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم كان هذا أيضا حكمك كهذا ليس واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير يعني وحا تقوى ذات إلهي آيالها حكمك وقوه ختمة وحيتهاي حدود إلهي حكمك إنساس الله إلالية قول الوحد قدين والذين قوي يتوفون الله أفصنا منكم أذنك حالة إذن كمديهين قوة بنتي وأذنك إذن كمدة ويذرون كتقايا أزواجا حاسس كتقايا يتربصن حاسس كاسي هالسوغان بأنفسهن نففيالكود أربعة أشهر وعشرة أفر بلود يطمن مع الموت هالسوغان وعدة الوفاة
waa ciddadii islaantii laga geeriyooday, ciddadeeda ilaahay subxaanahu watacaala yacni wuxuuna leeyahay nimanka haddii ay dhintaan oo ilaahay uu oofsado subxaanahu watacaala, xaasasna ay ka dhintaan. xaasaskaas waxaa waajib sharciya ah oo ilaahay waajib uu uga dhigay 4 bilood iyo 10 maalmood inay markaas ay sugaan xaasaskaas, yacni waa ciddatu wafaa. marba haddii islaanta laga dhinto waa in ciddadeeda inta asaayiga ay sideyso 4 bilood iyo 10 maalmood. faidaa waqtigii balaqna ay gaaraan ajalahunna, waqtigoodii loo xadeeyey markay gaaraan, oo yacni waqtiga loo xadeeyey maxay tahay 4 bilood iyo 10 maalmood haddii ay dhammaystaan, waa ciddadii asaayida markay dhammaystaan, falaa junaaxa, wax dembi ah calaykum, korkiina kama saarna, fiimaa shay dembi idinkagama saara, shaygaasoo facalna dumarku fii anfusihina, naftooda ay ku sameeyeen, bilmacruufi, shay wanaagiisa la yaqaana ay naftooda ku sameeyeen, wax dembi idinkama saara markaas, waxay isku sameeyeen. oo yacni ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, haddii 4 bilood iyo 10 maalmood ay soo dhammaystaan, laakiin islaamahan 4 bilood iyo 10 dhammaystanaya waa haddii aysan uur lahayn. naagta iyadoo uur leh haddii laga dhinto oo saacaddii ninku uu dhintay daqiiqada ka bacdi hadday dhasho, ciddadii waa u dhammaatay. uurkaas bisaa la sugo, yacni ninkii markuu dhintay 1 daqiiqo ka bacdi waa dhashay, bis ciddadii waa u dhammaatay. wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna, iyadoo ciddadooda intaasi ku dhammaatay. marba hadday uurka dejiyaan, marna waa ku dheeraan kartaa, marna waa u gaaban kartaa. maxaa yeelay islaanta hadday uur leedahay matalan uurkeediiyo yaryar oo bilaaba hadduu ninku uu ka dhinto 4 bilood iyo 10 markaas waa ka badanaa uurka, lanoo haaliba waa 9 bilood, markaas inuu ku dheeraado way dhici kartaa, inuu gaabtana way dhici kartaa, oo saacad ka bacdi ay dhasho geeridii ninka. marka iyada mar walba waxaa laga fiirinaa uurka. faidaa balagna, hadday gaaraan ajalahunna, waqtigoodii loo mudeeyey muddadii ciddatul wafaadkii 4 bilood iyo 10 maalmood markay dhammaystaan, falaa junaaxa calaykum, korkiina wax dembiyo kama saarna, fiimaa shaygii shaygaas oo facalna fii anfusihinna, nafafyaalkooda ay dumarku ku sameeyeen, bilmacruufi, shay wanaagiisa la yaqaana ay ku sameeyeen. oo maxaa loola jeedaa ciddada haddii islaamtu ay dhammaysato oo asaayidii ay dhammaysato, wixii ay isku sameeyeen ku dambaabi maysaan oo iyagu naftooda ay ku sameeyeen, maadaama ciddadii ay dhammaysatay. oo waxa naftooda ay ku sameeyeen waxaa loola jeedaa yacni min atacaruf watazayun lirijaal, inay raggii isku qurxiso. marka maxaa yeele gabadhan waa xayirneed asaayisiday oo waxyaalo dhar qurux badan oo indhaha dadka yacni soo jiidanaya looma ogolayn, haruud inay ismariso looma ogolayn, dahab inay xirato looma ogolayn, waxyaalahaasoo dhan xaraamu ka ah oo quruxda ah. marka markay ciddadii dhammaystaan hadday isqurxiyaan, wax dambi idinkama saara, maxaa yeele waajibkii waa guteen, waajibkii ciddatulwafaad way dhammaysteen. wallaahu ilaahayna bimaa ayladi wixii tacmaluuna aada samaynaysaan, khabiirun alla xog ogaal u ah. oo islaamahaas waxa naftooda ay ku samaynayaan waxaa la rabaa bilmacruuf inay ku sameeyaan, shay walbaba ilaahay wuxuu daba dhigi bilmacruuf, macruuf waa inay ku sameeyaan naftooda. macruuf waxaa loola jeedaa islaantii inay tidhaaho asaayidii ii dhammaatay oo waan xayirnaa oo inta 4 bilood iyo 10 maalmoodan qurux ka xayirnaa, inay markaas iskaawiso oo dhar khafiifa ay qaadato oo cowradeedii loola jeedo oo tidhaaho waa la ii fasaxay, taasi waa xaaraan. bilmacruuf waa la rabaa, xuduudda sharciga inay isku qurxiso, xuduudda sharciga inay ku jirtaa la rabaa markaas, oo xuduuddii sharciga axkaamtii aysan ka bixin. allahu subxaanahu watacaala aclam wajal.